السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كنا وعن ونكسن دا وضيال كسو دوادا قضبا دا وركينا او دور كارون دقالا حوغن او كسعونا يو حدكا او دحيو عن فرطة ايا احمارادا هالكاسي او لغاسو شيغ يو انو كدشي خسارة اد ووين بنام بحيو ووين ايا وحا اي مانتا اي كبلاودين دالكا مريكان كا كواسي او اي ديغيان جاري دها كسو جيدو دالكا يثوبيا dagaal xoogan oo u dhaxayo ciidamada dawladda iyo kuwa tikreega ayaa waxa uu ka soconayaa Mersi jabhada Faro oo taageero ka helayso dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegtay inay guul waaweyn ay ka gaareen kulankii shalay ra'iisul wasaare Abi Ahmed uu la qaatay golaha wasiirada maxaa ka soo cusboonaaday maxaa iska bedelay xaaladda dalka Itoobiya inta badan laga deerinayay iyo dagaalada halkaasii ka socdo ilaa iyo haatan dawadiyal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo halkan aan ku faahfaahin doono dagaalada culculus ayaa waxa ay saaka ay ka bilowdeen ayna ka soconayaan dhinaca Zobin oo ku taalo xadka aan farta iyo xamaarada laakiin inta badan raacsan dhinaca xamaarada buuraha Zole waa kuwa istaraatiiji ah kuwaasi oo hadba qolada gasho ay adkaato inta badan dagaalka ay ku adkaato dagaalka ayaa waxa saaka soo qaaday baa layiri ciidamada dawladda federaalka Itoobiya oo kaashanaya kuwa deegaanka aan farta iyo waliba axmaarada halkaasii oo saaka ay ku ekeeyeen duulan ayna ku sugnayeen jabhada TDF-ta dawladda ayaa waxa ay sheegtay in dagaalada halkaasii ka dhacay ay guulo waaweyn ay ka gaareen inkasta oo laga soo sheegayo in halkaasii uu ka dhashay khasaare aad u xoogan TDF-ta ilaa hadda kama aysan hadlin khasaarada la sheegay in loo geystay dawladda federaalka Itoobiya ayaa waxay u adeegsanaysaa buuraleydan diyaaradaha qumaatiga u kaca kuwaasi oo ay ku burburinayso dhufaysyada iyo waliba goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada TDF-ta inta badan goobaha la isku farasaaray ayaa waxaa la arkayay gawaarida gaashaaman oo gubanayo dawladda federaalka Itoobiya tan iyo markii Ra'iisul Wasaare Ahmed uu galay jid hore ee dagaalka ayaa waxaa iska bedelay habkii dirta uu socotay taasi oo keentay in gacanta sare ay yeelato dawladda federaalka Itoobiya oo in badan u dhaliilayay dagaalka inaysan ka ahayn daacad isla markaasina ay inta badan ay dagaalka aysan u wadin si toos ah taasi oo keentay in dhul ballaaran oo xamaaradu iyo xafarta ay leeyihiin in ay la wareegaan qolyaha mucaaradka ee TDF-ta balse waayadan dambe waxaa soo baxayay in dawladda federaalka Itoobiya ay guulo waaweyn ka soo hoyinaysay furmaha hore ee dagaalka waa halka inta badan ay isku farasaarayeen labada ciidan iska soo horjeeda dhanka kale waxaa iyadana dagaalo xoogan u dhaxay ciidamada dawladda iyo waliba xoogga Tigreega ayaa waxa ay ka soconayaan inta u dhaxaysa Mirti iyo Wajile dagaalka ayaa aad u culus labada dhinacna waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan hubka tiradooda u dhacay halkaasii laga soo sheegaya dadku deegaanka ee halkaasii ku sugnaa ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen jugta culaysi la isku adeegsanayo kuwaasi oo dawladda federaalka Itoobiya ciidamada militariga iyo waliba kuwa tikreega isku adeegsanayaan ilaa hadda iyadana lama sheegi karo khasaaraha halkaasii ka dhashay dhanka kale dagaalo ayaa iyaga laftooda waxa ay ka soconayaan waka xamra dagaaladaasna waxa ay labaduba ay u dhaxayaan labada ciidan ee uu ka dhaxayo dirirta inta badan dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa waxa uu yeeshay waji kale taasi oo sababtay in dawladda Itoobiya ay la timid diyaarado kuwaasi oo ah drones ama kuwa burburiyo dhufaysyada ay ku sugan yihiin xoogga TDF-ta intii uu Turkiga u keenay diyaaradahan la sheegayo in isaga laga soo gatay ayna Imaaraadka loo soo marsiiyay in ay ka dambeeyeen amaba ay guulahan waaweyn oo dawladda ay sheeganayso ee iyagu ay horseedeen TDF-ta ayaa waxa u suurtagal waayay in dagaalka ay sii wadaan khariidada ay jeexeen ay ugu talagaleen in dagaalka ay ku sii wadaan ayay dib u beddeleen taasi oo keentay in gobolka Waqooyi ee Tigreya ay ciidamadoodu dib ugu noqdaan halkaasina ay ka difaacaan buuraleyda ayaa waxa inta badan ay ku faantaa waa xamaarada in ay guulo waaweyn ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jiraan xoogga TDF-ta inta badan Tigreega ayaa waxa ay ku socdeen birihii la soo dhaafay xawli taasi oo keentay in ay weeraraan caasimada Addis Ababa waxay ku dhawaaqi jireen habeenii maalin waxaan gelinaa Addis Ababa waxaan u jirnaa 130 km wax ka yar
تاسي بدل كذي وحكي كنتي إن رئيس الوزراء أبي أحمد وخبى حفيز كيس إسلام كاسينا وحلك وسي كوميلجار وسي وسي ديبتو رئيس الوزراء كحجين كيسا أهنا وزير كاريم حد بدأ دمكني كنون كذي قولي وويلا وكسه يا يودب قوم نخضي حفيز كيسا تاسي وحدا إلى إلى يحدا الشعب كأحمد رضي عن فرتو كنا لون يان قولي هالكاسي وكسه يي سمر كاسينا وكعريجي inta badan goobaha ay calaadu ay ka dhacday ayaa waxa laga soo sheegayaa inta cadiye ballaaran ay ka dhacday kuwaasi oo labada dhinac ee deegaanka ka dhaxeeyso waa ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigreega iyo wali OLA ay geysanayaan kufsi lixaadle kuwaasi oo loo geysanayo dadka deegaanka ee lagu dul diriday inta badan hay'adaha adduunka ee WFP oo horaysa cuntada ayaa waxa ay ka deernaysay in halkaas ay nafaqo darro ay ka jirto isla markaasina alla gaarsiin karin gurmadkii dadkaasi ay u baahnaayeen banaanbaxiyaha waaweyn oo dawladda dhexe ee Itoobiya lagu taageerayo ayaa maanta waxa ay ka dhaceen Mareykanka kuwaasi oo inta badan lagu dalbanayay in Mareykanka iyo dawladaha reer galbeedka ay faragelinta ka daayaan dawladda Itoobiya kadibna la siiyay madax banaanideeda iyo in iyaga ay ka tashadaan ayahooda jaaliyada jaaliyada Itoobiya aan dhahay ee ku nool dalka Mareykanka ayaa dhowr mar oo hore waxa ay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn kuwaasi oo ay ku dalbanayeen in faragelinta laga daayo gudaha dalka Itoobiya dhanka kale waxa iyada lafta isla Mareykanka ka dhacay ayna dhigeen jaaliyada ormada ay ka soo jeedo dalka Itoobiya ku nool dalka Mareykanka banaanbaxyo kuwaasi oo ay soo qaban qaabisay jaaliyada Mareykanka ee ormada waxayna ku dalbanayeen in la siidaayo maxabiista ormada ee u xiran Abi Axmed waxa ugu horeeyay oo boorkiisa ay wateen Jawaahir Maxamed oo ahaa nin u dhaqdhaqaaqo siyaasadda ormada inta badanna ay aad ormadu uga dambeeyeen isla markaasina ahaa ninka kaliya ee ka dambeeyay in laga tuuro TPLF dalka xukumeysa isla markaasina lagu wareejiyo xukunka Dr. Abi Axmed tani iyo Jawaahir markii uu yimid gudaha dalka Itoobiya si weyn lagu soo dhaweeyay ayaa waxa uu kalsooni aad u baran oo ballaaran uu ka helay ormada kuwaasi oo taageero weyn u muujinayay balse kadib waxa isku dhaceen ama is qabtay isaga iyo Abi Axmed taasi oo keentay in xabsiga loo taxawo isla markaasina ilaa hadda uu xabsiga uu ku jiro maxabiis badan ayaa waxa ay u xiran yihiin Abi Axmed kuwaasi oo ka soo jeeda qabiilka ormada inta badanna aad uga soo horjeeday xukunka Dr. Abi Axmed daawadayaal waxaa intaasi aan ku soo afmeerinaa wararkii aan idinkaga hinay dalka Itoobiya intaan war ka mid xigo ku kulmina haddii ay baydmo waxaan idinkaga tagaynaa nabad gelyo.